manto tiyanu dafa Abla hada manto tiyanu dafa waxaan ku suganahay airportka magaalada Nairobi ee dabcan waxaan soo dhaweeyneynaa fanaaniintii Nairobi oo dhan iyo sidoo kale wariyayaashii iyo reer Nairobi oo dhan ee dalmar farxadii ayaa ka badbaadato marka waxaan dhinaa saaxib ha soo gaabtay soo dheeraw urku cadayay in horta dhamaan waradii waad mahad celinayaa kulligiin si aad u dhantihiin gaar ahaan waxaan mahad celinayaa walaashay England fanaaniinta oo dhan kulligiin channelada maxaan ku raadayay walaalkay ugu horeeyo inaad gaabantaa waa ogaa kuu dhan laakiin sideed nambar ah hoos u dhacda wallah baraadar waxaan ilaa waa ibil aadan waaye ibil aadan buuray jibisaa waxaa kaloo mahad celinayaa governor cali bunow iyo tiimkiisa oo si fiican airportka gudaha igu soo dhaweeyey staffka dhammaan shaqaalaha airportka oo asxaab fara badan oo aad isoo dhaweysay familka oo dhan halkan jooga iyagana waa salaamayaa kulligiin aad baad reer Nairobi wax badan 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 apani maaliyan saasa meeshaydu waaye magaaladeedu waaye waxaan u xiisay runtii maxaan ku raadaay dad fara badan oo aada waqti dheer isugu keen dambeysa reer Nairobi islaahayn baa joogo inkastoo wajiyada badankood ay ugu cusub yihiin annaga xagga qofka waddan ku cusub waxaan dhanaa flight 13 walaalkay dalmar waxaan leeyahay welcome to Nairobi gacmo furug soo dhawow waxaan isku dambeysaa habeenkan subax camalka soo baxay habeenkeeda waxaan leeyahay soo dhawow habeenku shoga qabanayana covid uu soo dhigaa insha allah dulay marka hore waad salaamay kulligiin aadan ugu mahadsantiin sharafta soo dhaweysay walaalkay dalmar aniga tiyada marka laga soo tagaa adinka aadan maad celinaya ninkaadna waxaa waa inay long term isku keen dambeysay saxaabnaanka aniga ku soo gaaro waagii meelahana ugu jooga hadda waxaa aniga ka sii dheer welcome to Nairobi aad baan u fara badan saxaafadii oo dhan baa joogtaa youtube raaga cabdi baa jooga sidoo kale tvga rtn iyo cnn iyo sidoo kale universal iyo tvyadii oo dhan baa jooga sidoo kale cabdishakuur cigallaa jooga daynamadii youtubekii oo dhan iyo adduunkii oo dhan baa wada jooga magacyadu ma soo koobi karo laakiin dhammaantiin dhalinyarada soo xilqaantay oo ii timiday rtn ugu horeyso universal snn kulligiin aad baad u mahadsantihiin walaalkay raage oo shaqadan wax badan badan kusoo jiray adigana aad baan ku salaamayaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay love you insha allah waxaa inoo balana habeenka sabtida aan isu soo nasanno waxaa inoo balana 15 insha allah jacaylkulla aada u mahadsantii reer Nairobi ana marka jacaylkiina waa ina hayaa kaata wax soo dhaweyneysa saaxibkee dalmar waan salaamayaa aada u mahadsantiin ana kenya la deganahay walaalkeen dalmar aan soo wada dhaweyneynaa aada u mahadsantaa england iyo kooxdeeda iyo asxaabta kulli mahadsantiin thank you so much tay waxaanu joognaa ku suganahay airportkii magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta dabcan waxaanu dadka ayaa soo dhaweynaya anagu ku faraxsanahay youtube iyo tvda inta baad kala socon kartaan sidoo kale walaalkay raage cabdi isagana ayaad kala socon doontaan tvga rtn iyo dhammaan asalaamu calaykum magaceygu waa cabdullaahi cali muuse fanaan soo dhawo waxaa ku leenaa kusoo dhawo dalka kenya adaa ku sugiin halkan adiga ku taageen soo dhawo ceeb miya inta kale showga insha allah uu qaban doono ayaynu kala xidhiidi doonaa